kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka hamaad iyo madadaalo oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee v o s barnaamijka galabkan wuxuu idinkaga imanayaa mid ka mid a goobaha loo dalxiisago ee magaalada muqdisho waa beerta nabadda waxaana markaasi su-aalo dhowra ku weydiinay dadowga ku sugan beerta nabadda waxaa ku soo dhawataa telefishinka v o s tv barnaamijka hamaad iyo madadaalo adigoo magacaaga ku bilaabaya magaceyga maxamed maxamuud cali allah yar oo meelahan ku baashaalo meelahan jawi degan umaada waa tahay maxamed maxamuud waxaan ku weydiinaynaa laba su-aalood labada su-aalood midda ugu horeysa waxay ku leedahay waxaa sheegtaa wax weligood kor aada laakiin aan soo noqon kor aada weligood soo noqon kor le aadan soo ma noqdaa maxbadta ya maadna waxaa koray aadaan soomana noqdaan waxa kor aadan oo soo noqon cabdirashiid waxaan ku weydiin doonaa laba su-aalood mida hore waxay ku leedahay waxaa sheegtaa wax weligood kor aada laakiin aan soo noqono kor aada ma soo noqona da-da may tahay ama waxa waaye taas waxaas dhihi karaa qofku weynaa amaku yaryaha mogtahay wuu weynaana mogtahay kor usii socona hoosum soo aadaya cimriga waa sax cimriga sax talabaada ku weydiinaya waxay tahay waxaa sheegtaa laba shay aad weliga u isticmaalin casho iyo quraac casho iyo quraac macnaha halka maalin miyaa u isticmaalin mase mar walba casho iyo quraac waxaa casho iyo quraac aan u isticmaalin laba shay oo aan casho iyo quraac u isticmaalin ama shayba shay ah de shay baa la cunaa way laba ama laba wax ama mid ama wax aada weliga u isticmaalin casho iyo quraac casho weliga telefishinka v o s barnaamijka maad iyo madadaalo adigoo magacaaga ku bilaabay waa dhawaa deeqa cali uxoog deeqa waxaan ku weydiinaynaa laba su-aalood labada su-aalood tan ugu horeysa waxay ku leedahay waxaa sheegtaa wax weligood kor aada laakiin aan soo noqon wax weligood kor aada laakiinse aan soo noqon kor aadan soo noqona soo ma noqdaa waa ku dhawaahay magacayga cabdibaar sakhliif waxaan ku weydiinaynaa laba su-aalood diyaar waay su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay waxaa sheegtaa wax weligood kor aada laakiin aan soo noqonin wax kor aada soo laabinayn weligood sooma noqdan kor laaada taasolaikase okay waxaa sheegtaa marka siduu yahay micnihii waxaa sheegtaa laba wax ood weliga ama wax aad weliga u isticmaalin cashiyo quraac wax aad weliga u isticmaalin casho iyo quraac waxaa ku soo dhawaataa telefishinka v o s barnaamijka maad iyo madadaalo adigoo magacaaga ku bilaabaya magacayga waa dhawahay magacayga waa liibaan maxamed cabdulle liibaan waxaan ku weydiinaa laba su-aalood su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay waxaa sheegtaa wax kor aada laakiin aan soo noqon weligood soo noqonin daagacmad kale maho may isku day mar kale waxaan kor aada weligood soo laaba kor aadan weligoodna sooma laabtaan diyaaradda waa talabaada ku weydinaya waxaad haysataa hal wax ama hal shay haysataa haddii aad cidla wadaagtaa mahaysato waxaa naagtida le maho maya maa maa